السلام الله عليكم كلنتو عنا وانا سلمان دقيستيال يبدأ وليال فكونا سودوا دور بحنا عنك يحل الدوانو محاكينا مرغحنونك يسيد وقفضد إلو قد وين كرا مرغحنونك الدور دور دقيقة والله صور بحنتان هديا عدو باهم تيقيحد مرغحنونك وارن عنا ووحا وقود عحل مروق إيه إنك بدن با مرغحنونك وحالة عنكرا مرغي حنون سيدة حنون لفا حنون إيه حنون قود سوهي ذا اسكوهايا مرغاي حبنها لحري ربا مرغاحنونك بدنا وحوغ لحري را كعسنان تقفك والولك مرغاهو آد لو أديك سيدو أما جوكسو قارتي جميع سا أما الشاقا ولس وقفك سيقبتي هالالها سيحنونك وحوغ قدعا مرغاها كليا ولاسك لساري أما داوع سو قاري وحوغنا باللوضا اسلامان كيبا ليبك دعو أما جميع سيغو هاوشو دماتو أسو سهلي سقفك إنو وقادو وحا أوكينا يا مرغاحنونك مرغحنونك وحو كلو علامدو نقضا دواتوين كلو او ساميه جيركو او دل سيدا عبوغ انفكشن نزا تسالي احان إفلا دا هرقبك وحو كلو علامدو نقن كلا او الرأسي ومرقها يسوهي دا اسكوه جيركو او دل سيدا او دل كلو يقان لوباس اي حوينك او بدن حا كلو جيرا او دل رسيدا او دبا قدا عمرقها كليا او بدن علامدا كلو دن سوابها كينا مرغحنونك وحيابها وعانسان اي كينا مرغحنونك waxaa kamida dhaawac ama jug soo gaaray murqaha sida muruq gacsho ama culays xad dhaaf ah oo la saaro in adeegsiga murqaha laga badiyo ama si dhaqso ah loo isticmaalo taasoo muruq wad keen karin gacsanaanta iyo walwalka qofka qaadashada daaweyn qaar sida daaweynka loo yaqaan ACE inhibitors ee hoos loogu dhigo cadaadiska dhiigga daaweynka statins ee lagu yareeyo dufanka cholesterolka iyo daawada cocaine ee lagu yareeyo xanuunada dadka qaarkood ee qaba timan hurudda iyo balbalida wadajirka murqaha iyo oogada ee loo yaqaan dermatomyositis carqalad ku timaada macdanta ku jirta jirka sida sodiumka potassiumka iyo waliba calciumka cudurka fibromyalgia oo ku dhaca murqaha iyo sohyada dunta ee loo yaqaan fibros infekshannada way ka mid yihiin ifilada malaariyada muruqmalahowga dabeesha iyo gooryaanada qaar cudurka lobus ee dhaawaca murqaha iyo maqaarka cudurada keena murqa lafa xanuunka sida romatismka lafaha iyo murqaha bulomyalgia iyo romatika iyo sidoo kale bulomyositis cudurkaas muwadda murqaha ee habdomyosis suhiyada murqaha ayaa go-go-oosan daraaddeed guriga sagada weyn haddii murqa xanuunka ka yimid dhaawac ama adeegsi xad dhaaf ah sida jimicsiyo badan ee aad samaysay iska yaray nasasho qaado daawareysa hurudda iyo balbalidda murqaha sida ibuprofen kadibna baraf iska saar murqaha ku xanuunaya labada maalmood ee ugu horeysa haddii xanuunka ka haya murqaha keliya ee jirka oo idil oo aad la dareemaysid caajis iyo wahsi isku dheelitira jirkaaga iyo weliba dhaqdhaqaaqaaga kadibna samee murqo duugis muruq riixriixid iyo weliba murqo daliigid haddii aad jimacsato jimacsigaaga ha noqdo mid fudud joogtana ah sida socodka baaskiil wadida dabaashi waxay lamid ah haddii aad xanuun dareentid jimacsiga si aa yara bilow kadibna ku darar ilaa murquhu soo dhashadaan tamartii iyo xooggii ay lahaayeen haddii aad kacsan tahay walwalsan tahay isku day inaad iska yareyso isku mashquulis wax ku hormaansiinaya hurdadana ku dadaal haddii tallaabooyinkan aadan wax isaga dareemin waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar u tagto si lagugu ogeysateeyo laguna baaro haddii loo ogaado cudurka kuu keena murqa xanuunka waa inaad raacdaa tallaabooyinka uu kuu sheegay dhakhtarkaaga la xiriir dhakhtarkaaga haddii murqa xanuunku uu sii jiro in ka badan 3 maalin xanuunku uu noqdo mid aadan u adkeysan karin aad isku aragto calaamad caabuq sida barar yuudasho iyo xanuun haddii murqaha la taabto ah aad isku aragto murqaha dushooda finiina iyo furuuro murqa xanuunkaagu uu bilowdo daawo aad qaadan jirtay oo aad joojisay ama aad cabirka qaadashada aad basatay wac gargaarka degdega haddii aad isku aragto culays siyaado ah barar iyo taageeri haddii aad isku aragto badari ama aadan muuxin karin murqahaaga haddii aad isku aragto matag qandha iyo goor kogid su-aalaha aad kala kulmi doonto dhakhtarkaaga waxaa ka mid ah goormuu xanuunku uu bilowdo meeqa ayuunu ku hayaa halkee ayuu xanuunku ka hayaa mid jirka oran baa mise hal meel oo keliya xanuunka maalkiisa ayuu ka ekaadaa mise jirka ayuu ku faafaa maxaa kuu siyaadiya xanuunka maxaana kaa khafiifa maxaa calaamadaha ee la socda murqa xanuunkaaga qaabkee ayuu murqaha ku xanuunaan xanuunkaasina
heerka ayuu gaarsiisan yahay. Wax daawo ah miyaad qaadatay? Baaritaanada laga yaabo in lagu diro waa baaritaan dhiigga sida tirakoobka dhiigga ee dhammaystiran, baaritaano kale sida falgaldadiyayaasha murqaha muscle enzymes, fiirgaar haddii murqa xanuunkaagu la socdo daal, tabardarri calool adeeg, qabow oo aadan u adkaysan karin, kala gooska oo ku xanuuna, istaagga oo ku diba, sankaaga oo dhaqso u kordhay, waa in aad iska baartaa hormoonada uu soo daayo qanjirka tiroodhka ee tirood glan yiraahdo. Kahortagga xanuunka murqaha: iskululee jimicsiga ka hor kadibna isqabooji, iskala bix jimicsiga ka hor iyo kadib, cab biyo badan jimicsiga ka hor iyo kadib, iska ilaali in hal si aad u fadhiisato ama aad u jiifato muddo dheer. Doktor Cabdullaahi Mahdi ayaa warbixintan diyaariyey, waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdullaahi Axmed Cali. Tani kulan nabadiino.